بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام يا بشر الإسلام كاي صومالية سلام كدي وندعو عيني ضدك صدق روح علي الله الرحمن كأولادة أبارها هينك كردال هرتا هذا ضدك صومالية عن كل شيء عن حقا رحتانك بديو صومالي دو وضد دين هال iyo taya ahaanba aan oran karo dabcan waa dad quality sare oo tayo wanaagsan. Waxa taana u daliilay xilligii gumaystuhu uu afka ka yimi, dabcan soomaalida wuxuu u kala qaybiyey lix qaybood uu kala qaybiyey. Halkaa waxa xusuusay dadka soomaalida inay dad quality iyo maskaxaanba dad strong oo dhisan yihiin. Haddaba haddaanu soo noqdo intii soomaaliya la isku odhan jiray, dabcan waagii dowladdii shacabka ahayd iyo sidoo kale dowladdii militariga ahaydba maanta sidanu nahay waynu ka sharaf badnayd oo dad sharaf laba inano markaa laftigeed waxaynu noqonay dal dhaqaale ahaan iyo militari ahaan iyo dad ahaanba dabcan dad kalenu qaaradda kula noolahay ka horreeya oo ka horumarsan. Haddaba laguma murasana dowladdii militariga ahayd inay khalad samayso oo qabantay. Haddaba meesha waxa yaala maxaa ka dambeeyey? Waxa ka dambeeyey inaynu qufunsi noqonno oo allah raxmaanka dee waxaabu inoo safareeba nimankan yurubiyaanka iyo maraykanka oo magangaleysi milyani soomaaliya oo quudiya kuwa aynu waddanka ka galay. Haddaba dhibaatooyinka soomaaliya marka laga yimaado, dabcan way jiraan faragelin dibadeed iyo dee mushkilado kaleba way jiraan, laakiin waxaan anigu dabcan markaan daraasad sameeyey aan arkay inay qeyb weyn ka qaataan nimanka aan u bixiyey siyaasiyiinta danaystayaasha iyo siyaasiyiinta cunsurga. Siyaasiyiinta danaystayaasha waa kuwa muqdisho joogay ee aan dowladiba inay dhalatabaan ogolayn in hantidii ummadda boobay ee sharci darradaba ka door biday inay dowladiba soomaaliya ka dhalatay dowlad kastaba dabada qabsaday. Dabcan kuwa aan u bixiyey siyaasiyiinta cunsurgaana waa kuwa raba inay soomaaliya kala jaraan ee ay ka mid kooga ka yihiin iminka dabcan madaxweynaha maamulka somaliland axmed siinaay oo kale dee 1991 wixii ka horreeyey wuxuu lahaa way duubeen dadkiisaas meel kastoo adduunyada wuxuu lahaa waxaan u dagaalamayaa la dagaalamayaa sistamka dowladda militariga ahayd oo soomaaliya from raskambuni to rasacasayr ban sistamka ka horay. Iminkana wuxuu 1991kiina waxay jabadooda kala soo baxeen ama uu iminkana la yidhaahdaa boqol sanna hadday noqonayso somaliland waan goynayaa way goaysaa. Sidoo kale waxaan idin tusayaa inay nimanka siyaasiyiinta iyo danaystayaasha dabcan iminka professor samator oo kale soddon sannadood niyaddu inuu dhisayey oo dee soomaalinimada anu markaasaaban arkay inuu saxsaraa idin soomaali, laakiin bal inuu danaysto un yahay waxaad garanaysaa maalintuu doorashadii laga guuleystay buu dadkaa goodoonsan intuu dib ugu soo noqday wuxuu soomaaliya ma jirto. Warma markaad adigu dantaadii iyo ujeedadaadii gaadhi weyday bay noqotay soomaaliya waxaan jirin. Sidoo kale cali khaliifna ka dabageey isaga laftigiisu waa xil raadi suune bulshada dabcan dee reer buhoole iyaguna ka mida qolyaha iyaga laftigoodu dhibaatada haysto walow soomaaliya ama koonfureed joogay ama waqooyi ha joogay meel kastaba dhibaatada hadday tahay waxbarasho la-aan, shaqo la-aan, intaasuba ay ka jirto dhulka soomaalida oo dhan. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyaro, war waxaan inooga baahnayn weligeenba inay nimankan 40-kiisina ugu dambeeyo mustaqbalkeenna ku ciyaara inaynu daba taagna looma baahneen, waa inaynu wax diidna. Saddex nin oo adduunyada ka mid ah baa waxay isku raaceen in wax diidmada waxa la yidhaahda veto power ay ku jirto qofnimada iyo dadnimada. Number one gabyaagii weynaa ee la odhan jiray anidhoox maruu ka hadlayey maruu gabyadiisa wax ka mid ahaa waxa liitood iska diida inay dadnimadu ku jirto. Sidoo kale hadlaweyne wakiilaha isagoo wax diidkaa ka hadlay wax diida markay jirtaa waxdoonkuna meelmari. Qoraan maraykan oo isla dhaahdo Christopher Lash maruu ka hadlayey isla nimankan tijaarta waxaan warnay nimankan tijaarta dadkiina doorashadaba lahaa waxayba inaga kaxeeyeenba wixii la odhan jiray wax diidmo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, war dabcan anigu kulli waxaan soo jeedin lahaa SYL taariikh bay ka tageen xag dhalinyaro sidu noo kala lahayn. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaynu inaguna wax weynu bedeli karna aynu samaysano wax la yidhaahdo new SYL qolyaheydan. Horta waxaan kaloo rabaa inaan markan iyagana aan furin uga diro qolyo dhalinyaro ah oo dabcan aan ku tuhmayey xikmad iyo murti ku tuhmayey oo aan sumeyn kusoo jeedin. Waan beryahan dambe arkayo iyaguna in qayb ka midana ay la socoto difaacaya nimanka inama jira habaabiyey, qayb kalena ay
qolyaha kasoo horjeedaan oo murtiisu gaarsanayaan ay ula baxeen mimi. Waxaan soo wadaa dabcan maasa aan u bixiyey, maasaan ka qayb qaadanayo silsilada mimileyda oo aan u bixiyey mahuraan. Haddaan ii yaroo hordhacay ka sii sheego, maasadaas waxay odhanaysaa mahuraan dhulkaaga murti loogu hishay. War ma ahay in nimankan inama jira habaabiyey aad ku amaataan kasoo jeestaan kuwa halkaasaa kaga baxaya. Asxaabteeda kale qurbaha joogana waxaan leeyahay ee dabcan iyaguna fikradaaya ideologiga nimanka aaminay ee ah in Soomaaliya la kala jaro sidaas ay dani ku jirto. Waxaan leeyahay war dunidan in aad timaadeen iyo dalalkan dibadda aad timaadeen waaya aragnimo ka kororsada oo xaafadihiina iyo qoysaskiina soo dhaafo afafka bartoo dadka la sheekaysta. Haddaad iminka dadka lala sheekaysatid dee kooran maaya Puntland, Jubbaland, Soomaaliland, Soomaali waa u Soomaaliya. Mushkiladda dalkaaga waa dal dhibaato failisteed unbay kooranaya. Waxaan kaloo rabaa oo aan had iyo jeer iyadana aan leeyahay meesha laga saaro. Haddaynu Soomaali nahay waxaynu dhaqan ka dhiganay ninka madaxda markuu dibadda joogana waynu ammaanaa, waxaynaan awaani fiican. Maalintu xilka hayana waynu cayna, maalintu ka degana waynu amma. Markaana waxaan leeyahay maanta kuwa maanta xilka haya sharafteeni iyo karaamadeeni bay hooyin. Farmaajo iyo khayr dowladda oo khayr hogaamiya iyo farmaajo waa niman fiican ee la shaqeyno, waayo dee karaamadeeni bay hooyihiin iyo sumcaddeeni. Dowladdii ka horreysayna waan bogaadinayaa oo system iyo xukunkii bay si qurux badan mureysa. Soomaali dhalinyarada la hadlay, war dhalinyaro waddanka inaga leh kaasaa ina huran tan midnimada haddaanu soo noqdo. Horta anigoo nimankii midnimada odayaashii koonfur markii hore geeyey waxaan u arkaa inay saxsanaayeen dabcan, laakiin siyaasiga xirfadahaya danaystahaya wax daribay oo wax gudbiyey because dee system bay la dagaalameen maxay noogu bedelay. Cabdisalaan ahaan anigu waxaan qabaa inaan sidan wax faa'iida kusii jirina Soomaaliya oo mid noqoto isu tagta ay sharafta ku jirto. Dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa war xukuumadda iyo dowladda taageera halkaasaa rajadiinu ku jirtaa. Nimankan maalinba mid waxaan kaloo iyadna aan arkayaa meeshaan kasoo jeeday ama magaalooyinkaygii iyo dee deegaankan kasoo jeeday oo niman allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya marna ahaa madaxweynihii maamulka Soomaaliland maxamed xaaji ibraahim cigaar. Waxaan leeyahay allaha raxmaanka u naxariisto, raxmadiisa ha ugu deeqo. Dabcan wuxuu ahaa ninkii beeska u dhigay maamulka Soomaaliland ee nimanka maanta damacaya inay dadka hogaamiyaan ay madaxa noqdaanna dadka ka hayibo. Horta hogaamiye ciil hayo oo caraysan marka uu ummad hogaamiyo oo doonaya inuu argoosto oo dad beelaha qaar uu aakhira u diro ama siyaasiyiinta qaar uu laayo, ummaddaasu ma guulaysato. Laakiin in laabtiisu nadiif tahay oo dee raba inuu horumar sameeyo hadduu yimaado horumar baa la garaa. Melihii siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waa dad. Dabcan waa laga heli karaa nin sida Mahaatiir Maxamedkii Maleeshiya oo kala horumariyey oo muddo aan aad u badnayn ka hor. Maleeshiya waxaa la odhan jiray waxaa jira dal Maleeshiya lahaa Indonesia u dhow, iminkana kaalmaha ugu horreeya dhaqaalaha adduunka iyo jirta. Tan midnimada haddaan soo noqdo dadka qaar baa dabcan laga yaabaa inay dhahdaan waxaa jiiba war adduunyada way ka dhacday oo dalal isu tegay iyo dalal deynta karateer isku noqday buu jiraa. Tusaale ahaan imika dalka lahaa Tanzania taasuma takniki u taagantay saada dambana Zanzibar way heshiiyeen, waxaa la si macquul ah lagu heshiiyey. Dabcan waxaan ogahay Zanzibar oo kale baarlamaanka quota ugu xidhan iyagoo weliba hadda takaniika ka yar. Marka waxaan leeyahay war sidan sidan macquul maaha, mustaqbalku ma dadka lagaga sulminayaa. Dabcan waxaan kaloo rabaa inaan dhalinyaradan dambe 2000 iyo dhalatay inaan saxo kelmad had iyo jeer imika ay isticmaalaan oo oranayaan Soomaaliland first, what is not the Soomaaliland first, the people is first, miyaad aragtay adduunyada UK first, American first, France first, waxaa jira wax lahaa the people first. Maxay kuu qabteen iminka? Tusaale ahaan saddex wii ka hor nimankan mas-uuliyiinta ah ee dee waqooyiga madaxda ka ah waxay tageen Bahar Burcuqa, dadkii abaareysan baaba mushaharad laga dulqaystay iyo doorasho aanu galaynaa. Marka dhalinyaro war aynu dadaalno oo aynu meel ku soo jeesanno. Dabcan meelihii waxaanay si immediately bay ayay ku hirgalayaan, laakiin it will take time, we have to be patient. Dhalinyaro meel aad joogtaan war aanu isku xidhanno oo dabcan imikana dowladda aynu gabar istaagno oo aanu taageerno kuwaasaa maanta magaceeni iyo karaamadeeni hogan dhammaan. Wasalaamu calaykum. Sumu waxaan kaga tegay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadkayga waxaan kaga tegayaa
خير يا برواق يقول we don't have to give up the hope رجلينا دقين ولي بقارهان دلنيري ورول كيني با لو بحيين ان كعيارنا ودلنيري توسا ودن كيني اينو اينو دبعان ديكا قيب قادرنا هرمرا لك السؤال والسلام عليكم.